بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونكسن داود ديال كسود وهذا برنامج كن حقي حق SSTV يتشكشيا كيبل وحن كجاه اللي دونا دقال بلد خلاد أو لشيء إنه كده عي جبل كسناج دل كسومالية إلهي وحن نقدر كين إن تتكاسي إن أمال كودي النفط هذا بكل بتباديه أو حسيلون كسود بارو دقال بلد بالشيء يا إنه كقر حي جبل كسناج وحال الشيء إن دقال كاس حتى وصوابي إن قريه إلهي أما مساجد دي مالاها سكويا اللي دغالوه كسعوان إن دبلا وذا قبت سيي سومالي دو وادد عقليا ماركتاي عقل ووضو مربضا ناد سورنا سكوما فيلا مارك أغ في رسا قابك ودقا اللما يان وقاب آن الدوية دا كدحين وآل قاب داران ووحي دافا يانبا مارك قارو سنجرين مارك عقليا نوع عاني ما قران إذا سومالي دو هورق قبل نمي ودقا اللما يجرتها دا حتا عدا استغاليسو لما كان يدلي جير موقت المحاستي اديات حوانك يدمر ان عرورتي قريه وحاس لغو من نقون جيرين نمبا نندلي جيرين اديات لكن هدا دقال بلد يدو هدا وحابا اقوم مهمسا كي والا لما دافير يدا وموالا انتاي كوالا انسكدا وحابا اقوم مهمسا انك قوي السومير مدقان انك اللي دلي وحاكا مهمسا ان اسلانت اللي اسلانتي عرورتي وحي ما إن إسلامته منك إسلامته ما بلقدي وعكوسه مشقوه بيا عيالك وردن عيالك رياركي واحد وأهرم فالح وأهرم فالح ده كان هاد سوء ده قال ما يعني ما بقى هذا سوء ناقصين واسي إلى هاي الحال كذا وجي هاي مكة بس وده برجلك عسوا ده قال كاسي إيو خسارة هكذا شيء إيو أنت عن حكاين مرو هرتا ده قال كاسي هدا أنت عن استوديو سجلني وراكو حي شيء يعني أنت قال كاسي وصعدة قبل كسنة جارهان ما لقوا مقع أبو وردي ويالك طبعا وحول الحياة واسدي سومالي deegaan ka mid ah ka dhacayso kismaayi dowladkeed iyo walaal weyn ka dhacayso loo milisheed beelada Soomaalida walaalaha iyo u dhaxeeya wax lagu dagaalamayna sida ay warbaahintuna xaqiijisay waa dul daqsimid weeyaan sidii meelaha kale ka dhacaysi marka dagaalkaas ilaa hadda horta lama shaaciyeen khasaare rasmi ah dhimasho ama dhaawac leh laakiin way jiraan ba layri dhimasho iyo dhaawac ka dhashay waxyaabaha marka ugubka hadda waxa weeye hore Soomaaliya inta badan uga dhici jireen dagaalada hadda ku soo cusbanaaday waxa kamid ah dad badan ay iswaydiinayaan hadda dagaalka hadda ka socda Sanaag xalili masajid baa lagu gubay soo kala tee guri ayaa lagu gubay iyo goobo kale lagu gubay marka in masajidkii Ilaahay lagu gubo iyagoo marka lagu suntay iyo reebin bayba la iswaydiinayo waxa keenaya hore ma isu dhici jireen inta badan inta dagaal galay dagaal waa dhaxdareed meelaha jabooyinka meelaha xidarmay meel ka dhacay ya inkastoo ninka hadalkaasi laga sheegay uu diiday oo uu yiri ma walaan nama hadalkaasi hadana hadal caan baxay ba jiray oo ma aragtay in oday oo fiicu balaana laga sheegay dagaalku ma laha hoggaaminay waxa la yiri marka tuulay galeen sax wixii jooga cagta la maniyay marka wixii kale dhan la gubay dabka la qabatay waxna la dilay iyo wax baxsaday uu noqday يا علي ليه منو مساجد كم بحر انت كلو دوما غبني هلكي مساجد با كان تولدي مساجد كادي مركز يوري فيه بري راي بل اسكو اركان بها وين غبوري زي نور وان فوق دره لكن اريغاسي وو ديداي ولي وا نول يا نيك هادلكاسي ما رتي لغا قري لكن انغو وان ويدي هادلكاسي وخونا اي شيغي انو بركيا معناها نورو وحل لما كان قيلان مساد كان لو عارضه سدح نبا هذا كهور نبا وحو يبا ليدي قيلا سيريسي بدا وحو ما قيلا سيدو مساد كان لو عارضه كيس دح وحو حنا قيلا كسيرتو ومساجد كيس ادي ادي سيغ قيلو قيلا مركو حل اول ردي مركي وخ دحو ددكو مساجد كمعين بيد جيرين او غريغي الهي او نبا غريا كراسن جيرين لكن هذا دي مساجد تي لغوي ميل اد كو عارري او اد كو نبا غري majirta marka waxyaabaha ugu bkay ee Soomaalida beelaha dagaalamaya dhaxmaraya talaabooyinka macnaha iska fooshuxun ee ugu bkay Soomaalida dhaxda ku aha ee taariikh iyo dhaqan Soomaaliyeed midna aan ku jirin ayaa ka mid ah in masajidi guriga Ilaahay la gubo taana waxa weey caqab dhanka maartay Allaah ayaa ka dhalan karta ee sokor nuru marka aad fiiriso dagaalada hadda Soomaalida dhaxmaraya ee beelaha awl raal istagaal jiray waxna waa la iska leen jiray haddana heshiis dhaxmaraya dhax dhigi jiray laakiin hadda waxyaabaha soo cusbanaad waxa kamid ah waxyaabaha aad looga naxay hadda walaweyn oo kale tahay ee waxa la yiri nin ba magaalada gudaheeda la qabtay oo mid kamid ah beelaha dagaalamay ay qabtaan oo beesha marka ay la dagaalamayeen aha ninkii way dileen meesha xabay ka soo buuxiyeen way gubeen ninkii sida wararka rasmiga ah ee walaweyn aan ka helay sheegay nuro ninkaas waxa la yiri maskaxda looga jiray waxa tan nin qofna fayow muusan ahayn
marka waxyaabaha aad ka looga naxay ee dhameerka diiday ay maartay islaamnimada mad ka soo horjeeda ee dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda ayaa ka mid tahay in maartay dadkii intii la laayo hadina la gurto tusaale ahaan hadda kismaayo kale tan iyadana waa weyn dowladka dalalka dhacay in dad intii la laayay oo meel xeeb la soo dhigay meedadkoodii in lagu kor ciyaarayo lahaa waa reebe loo maartay lagu faraxsanaa marka waxyaabaha maartay qofka dhameer kale ee diinta leh ee maartay waxa weey Soomaalinimada ay ku weyn tahay maartay aad ugu xumaanayo oo u dhibsanayo weeyaan marka waxyaabaha marka dadban hadda isweydinayaan ayaa ka mid tahay dhaqamada hadda noocaas oo kale tahay waagii ee Soomaaliya dagaalkii dhici jiray howlgalkii rajisay celinta ee Soomaaliya ka dhacay baa waxa la yiri man Mareykanka intii la laayo la jijiyay hebelkooda hilibkooda lagu goostay oo qaarkood macnaha la lahaa shaqo la cunay hoteelada lagu iibinayay marka laakiin haddii marka dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah islaanayaan in qaabka dano cala u dhaqmaan oo dad la gubo xitaa qaar aan fayoobayn oo caafimaad qabin oo maartii maskaxiyan oo xitaa Ilaahay qalinka ka dulqaaday waxba laga qorin intii la qabto oo la dilo haddana intii waxa weeye dab xaaba loo saaro la gubo haddana waa korkiisa lagu ciyaaro oo maanta lagu faano in la dilay qof noocaas la gubay baa waxyaabaha Soomaalida ku cusub ah marka dabcan Soomaalidu aad bay dadka dhameer kale ay ugu hadleen dawladdu waa ka hadashay walaweyn dagaalka ay soo kareetay waa la gabagabeeyay heshiis rasmi ah ayaa la dhaxdhigay kuwan hadda sanaa ku dagaalamaya masaajidda iyo goobaha guryaha dadka imaarta ay leeyihiin gubayaan waxaan leenahay ilaahay bogoda bucad ay soo mariyo beelaha Soomaaliyeed ee daaqsanka isu dagaalamaya heshiisna ha dhaxdhigo maamulka halkaas ka jirana waxaan aad ugu adkaynaynaa ugu baaqaynaa in beelahaas ay kala dhexgalaan waayo iyagu maadaama maamulka meesha ka jira ay yihiin waajibka koobaad iyaga ayuu saaran yahay inay tallaabo qaadaan oo beelahaasi ay kala dhexdhigaan nabad oo ay soo dhaweeyaan oo heshiis la dhexdhigo marka waxaan rajaynaynaa in la soo afjaro dagaal beeleedan Soomaaliya kasoo cusubana muddooyinka dib way jireen horey u jireen laakiin xataa galmudug maan la weydiin waxaa jiray dagaal beeleed ka dhacay oo madaxweynihii hore dowladda magaalada Sheekh Shariif oo kaleeta uu ka hadlay kan marka wuxuu noqonayaa hadda sanaadkii afraad ee hadda muddooyinka dib ee Soomaaliya ka dhacaya beelaha Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan marka waxaan rajaynaynaa aqalka inuu shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed intooda badan marka dib u sii fiiriso daaqsima isku haystaan hadda marka laga reebo walaweyn oo kaleeto la lahaa baarlamaanka dadka xoolaha dhaqaabe leen ugu qaadan al calaba shada kufra wa nafaqa salama dhe wax kala xidha mala dadka baadiyaha oo iska dhiban yihiin waxa weeye waa dad ninku wuxuu yaqaanaa si ciisaas burka cawska uu goosanayo iyo biyaha iyo ad xoolahaas uu dhaqanayo hadii marka burkaas waxa weeye uu si ciis u cun lahaa aad ka cunto madax ugu geynayaan marka dadka miremiga iyaga waxa weeye xoolahoodaas halkay u daaqayaan iyo halkay uga cabiyaan buu yaqaanaa waxaa laga yaabaa xitaa hadii adoo xoolo wada iyo ku kala xoolo wada haday biyihii isugu yimaadaan halka inuu dagaal ka dhasho oo dawariga celintay kuga cabeen waranaga celiya halkaas aad isku laysaanba halkaas marka waxa ka dhalanaya kana inuu heerkiisi waayo markii hadda uu dagaal dhaca laba ruux isdagaasho mar walba labada ruux waxa weeye hal hal iyo laba laba iyo kuma kala baxaan iyo maarta 0-0 midun baa un gacanta loo horreeyo waxa laga yaaba in waxa weeye si fiican nin kaleta uu bureeyo kiina reerkiisin buu aaday uruhiisa gurmada ninbaas xunuu dilay marka laba ruux oo isdagaasho inta badan buu wax ka bilowdaa wixii ma sii weynaado waxa weeye colaad waxa weeye beelo dagaalamaya isu bedelaysa marka dadkan reer miyiga ah iyaga wax kaloo ay yaqaanaan ma jiro waxa ay yaqaanaan waa xoolahooda halka ay daaqayaan halka biyaha ka cabayaan inta badan isku dagaalaan marka hadda walaweyn oo kaleeta sida wararka qaar oo aan ka helnay dad xoogaalkaas ku sugan ay tilmaamayeen isha ama maartay halka uu ka dhashay colaadaas waxay ahayd baarlamaankii dowladda Koonfur Galbeed waxa weeye maakibad la doortay ba inta badan dabcan beelasha wax kala tabanayay iyuu ka dhashay dagaalka walaweyn laakiin markaad fiiriso kuwan kaleeta inta badan wuxuu u muuqdaa inkastoo galmudug ayada dagaalkii ka dhacay weli aanan lafskeeda xoog ka haynin wax uu sal ku hayay laakiin hadda markaad fiiriso inta badan beelaha Soomaalida waxay isku laayaan waxa u badan waxa weeye dhul daaqsimeed waana miyiga marka laga reebo marar waxaa dhacda in siyaasiyiinta ay iska awrkacsadaan oo maarata kuraasta hadii ay waayaan in waxa weeye ay beelihii iyagu kiciyaan oo reer hebel baa waxa weeye kursigeen
قاتيم يا ما ما أردت قبل صعدة بعمر نقطة مركز لجرة يا أبو لكن هذا أنت بنا واحد يسكون لين ميجو وحوي وارو تقسيم دويان مركز واحد رجينا إن عقله وشقيه طاقنا اللي تلو ذاقو بيهنا اللي تلو ذاقو بيرها وايد تقسو مالنا بقول ولا علوي أتبو ما صنده يلقى عسو شلي مجال هذا موضوع شد ولده وحي تبع هذين حدو مساجد ولا قارك من هذه هي كل واحد دينه يتقرن معي هذه مساجد بام مطهرات وين كده هذه لو مقعب مرواس هذه عالم كي قبتي أوبر كيس لدولك إلى هاي حتشي حرم كي حتشي ولا حرم هذه إد ما أنت حتشي ساي مجرد مقال هذا نيروبي عن شغنو مساجد كي أوينا جامعة موسك يكي كسو حيقية سيكي سيستري كويرا ورقا ودام كويرا اسكبت ده هذه هاد وحدين هذه هاد أفر جمعة هذا مينان قب كسين قب مينا كسين حافظ ما نحفل حافظ ما نحفل هذه هاد سيدي مسجد ها هذه هاد صوماليا وزارة عافيماتك واحد شاكت شالي وكلية انسا قال كيس او السب لديوان قلي نمبع قول انتين هذه هاد غارب الله لا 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 حنوسا dadkii hadda si yar bubaalka ugu dhaxfaafaya Soomaalidina Allahu Akbar Allahu Akbar waxaad ku dhaxlayaan say isu keenay saarnaas nuru adoo maasanta horta Soomaaliya waxa weeye sidii ay dhibka uga dhacay dawladanta uga dhacday dadku in badan waxa weeye muddo meen dawlad awood meen haysinay dalalka caalamka ma fiiray sadda Kenya oo kale tahay markii dawladdu ay tiri masajid ha la xiro dawladdu dabcan madaxweynuhu dadan muslim ma ahan laakiin markii dawladdu ay tiri masajidka hal la xiro culimadu way u hoggaansantay waayo wada kala u furan ma lahan masajidka waxa uu ku guuro masajidka ay muslimiinta ku tagaan laakiin dalka waxa madaxweynaha ka ah uhur hadii uu dhah masajidka hal la xiro kama soo horjeesan kartaa adii waana maslaxada ugu jirta dadkii in maartay waxa weeye si nabadgelyada ilaaliyaan in nabadgelyada badqabkooda ilaaliyaan dinta islaamka na dadka waxa weeye badqabkooda iyo waxa weeye nabadgelyadooda bay ilaalisa marka go'aanka hoose hadda marka fiirisa xanuunkan dilaacay caalamka inta badan talaabooyinka isticmaalaya waa waxyaabo maartay dinta islaamka waafaqsan oo talaabooyin nabi sallallahu alayhi wasallam horay xadiisiisa iyo maartay talaabooyin horay loo qaaday marar cudurraa dhaceen sadda cunka oo kaleete oo ah magaalada qof ku jirna uusan ka bixin qof maartay uusan soo galin si xanuunkan uusan u faafin marka waxyaabaha hadda caalamka dawladdu ay isticmaalay inta badan waa talaabooyin islaami ah way marka fowladii marka dawladda aantii jirtay wada dadka Soomaaliyeen ay ku qufrintay oo dawladdu warkeed aan dhageysan inkastoo dawladda afkeeda ay xogaa moodaysay inay ka dhigtay yar martay kulisabood kadis ay ka dhigtay waa hawsha horey dabcan ay dawladdu inay sii shaacin rasmi ah marka waan daawad muqaalkaas oo marka iyada kayo Allahu Akbar shuu ciidanka meesha soo galay ka sabax misaa kale Allahu Akbar Allahu Akbar waan arkay nin san ka haysta oo koroni ka cabsanay marka hadana mudaharaaday meesha u dhex jiray marka jigjigan hadda ka hor waxaan maleeyay muqaal la wareejinayay si rasmi waxa ka jiray oo leeyay korona soo dhaw shuu waxa maleeyay dad mucaawana wada ma aqaan ay marka Soomaaliya marka fiiriso walwalka caalamka oo ku haya xanuunkan iyo cabsida iyo dhibaatooyinka uu ku hayo Maxamed inay iska inatirayaan show brank ayuu haystaan ba oo waxa weeye dadkan dhimanaya iyo rafaadkan iyo hadda Mareykanka kale taa waa ogtahay halka uu maray dhimashada meel aad u sareysa maraya weelina way socotaa xabaala wareediyaha la sameynaya oo dadkii waxa weeye aad ba dhumaanayaan marka Soomaalida waxaan ugu baaqayna xanuunku waa xanuun jiray dad badan buu ku dhacay war xitaa hadda waxa weeye wax kale u maleeyay culimada Soomaalida waa weyn oo la yaqaan yuhita ku dhaco fariin u soo gudbisay dadkii oo yiri xanuunkan waa xanuun halis ah oo jira ee guriyihiina ku ekaad marka masajidka in la xiro duruufta keentay oo waxa weeye diinta islaamku badqabka qofka iyo waxa weeye naftiis ayay ilaalinaysa marka in naftii ciyaada nafta horeysa ha bal in marka dadkii uusan xanuunkii ku dhicin oo ay dhibaato dadkii soo gaarin waayo xanuunkan si fudud buu ku faafayaa hal ruux oo dadkaas masajid ku jira la kulma ayaa wuxuu qaasinaya inta soo ruuxo kale inta uu qasay marka maxay meeqay kale si qasinayaan hada dawladda kan waxay samaysaa qof baa xanuunka laga helay kii waxa la sameeyay marka qof kasta uu la kulmo kii uu salaamay kii ay meel isku hadda waxaan ka sawir waxa jira tan tusaale lagu soo qaadanayo waxa jira masaajidka la sii galaya masaajidka marka laba irid buleeyo irid waa laga galaya kuna waa laga baxayaa soo baxayaa aad iyo aad kan laga galayo dadku
سحمد بيكو قليا هذه تذكر سحمد بيكو قليا صدق قف مثلا بقف با لغاية بعدين بوزتيف يا بوزتيف أو بعد كده معناها ما راح لون مري على ما ديسي هذه لبقف با معناها صدق قف بهايا هذه يدي كله لقى بحية يدنا سحمد بقى لقى بحية هل روح ما راح كررك وين هل روح فرق بعيان كل بعيان لو بدي سوق قليزي ما طيح ولا كل كي هرها لو بدي سي قليزي يا كل وده قاسيس هذه مركا برامج كاس أرنت عشان يتوحى هذا أرنت عن قرب بنين تذكر سوام هذا حلنا هاي تلوين كخبرة عافمات كهلوه قانسمو وقات الله يسوي لالي وحن عيار ماهم وحاوي دغالات يسوكاية سماية حد عدكو دمانيين وحال لغا هرتي كارو لجوجين كارو وداولو بأهاين بداولو وحايد لجوجي وحي لكن وحن وح داولي ما أهان وحن تلال ملغو وحن وحاوي إنا أدوغو التحدير تقعد إسرالي اللي صورنا دافتا دا كود داشو ودادك عادة سلامين وحاوي مالا دكو يسوكو أنا أتكلي حاتو وحاوي تلوين كخبرة عافمات كأثر هذا ويان وح وحاوي لغو هرتي كارو لكن داونا مرهن حوي مدك الحنون إسك عاد أنتو كقبط حوي ماهن واحد سنبدو جاريا إن عاد نفس الطيا واحد نغنى سعيني عاد قوة كات صبالة عافمات كذا قلب سجلت قلب كان أكسجين كقف الوحيد وحلاقة إنه عاد أويري هو سنشر حلي المركب حوي دولتك عاونا عاد بأويري عنا سواء دولتك سيدا وحوي دات كذي حوي ما رأولا مركب حنا جينا ذاك سمع إن عقل مشقيا سجل عليان برامج حقنا طبعا انا واحد ان ارنتن ايو سامينتا عالم كويال كويال ايو حوي هلك ومري هدا اد بو ما زنداي بريل كاسو انت سكسو غبغين برنامج كاس تاني كلانت دنبه نبادينو